ana waxaan ku leeyahay hadar qofka bilaadankii haduu caashaqay isagu xaalad abuurka dee waa mushkilad jirta anuu mayrka anuu ay belief waxaan aaminsan inuu isagu xaalad abuurayo laba bilood oo tagay magaalada Buurama shacabkayga waa la gubay dad baa la qabasiinayay guryaha laga maqan yahay kuwa dan yartu gasho isaga magaalada ka maayrade wari tu TV-ga soo fadhiistay nooma fasirin wixii dadkani ku gubteen ama hantidani ku basbeeshay maanta waa la irsaasiyay anigii baa la irsaasiyay tabax soconay ma waxa aad ii xasuusisay nin loo jiray Axmed Xuseen Oomar oo wasiirka ahaa dawladda Ciigaal ayaa waqtigii gobolkan siyaasadiisu aad u baaxadagaysay ee awooddii madaxtooyada waqtiga kala qaybsanadeysay siyaasadii gobolkan aan ku arki jiray ee oomanaysnaaban anuu maanta arkayaban way igu muuqda anuu uma muuqdo waa la irsaasiyay waxaasna waxay galaya maaha waxaan aaminsanahay ama israsaase ama cid rasaase war wixii magaalada gubay keen naga shaafi dadka soo horjooji wallahi hanu ninkaasi hadii la rasaaseeyo hadii uu israsaaseeyo anigu inuu farq u dhaxeeyo ma arkayo ma arkayno taa maxamed abiib yuusuf waa nasiib darro weyn iyo boo ku taala xukuumadda maanta joogta weyn qofka bilaadanka hadii loo xirayo aragti uu ka aragti duwan yahay xitaa isagoo isku xisbitiin waa nasiib darro maanta madaxtooyada Soomaaliland haysatay kuwii ay isku xisbiga ahaayeen haddii ay ka aragti duwanaadaan xabsiga loo taxabayaa markii aan wareystay xariga maxamed abiib loo geystay waxaan ku arkay baraha bulshada dad fara badan oo majar habaabinaya xariga inanka oo ku tilmaamaya COVID-19 baa loo haystaa ee waxa ka sheekeynaya maxamed abiib xariga waxaa lagu haystaa kelmaddii doodii ugu dambeysay ku jirtay ee ahayd Soomaaliland barbaa maqan kelmaddaasina ma aha wax qarsoon madaxweynaha talada haya iyo xukuumaddiisa waxaan u sheegayaa Soomaaliland barbaa maqan shacabka Soomaaliland waxaan u sheegay inay barmaqan yihiin qolada dhalinyarada ah ee iyaguna ku dhamaaday madaxtooyada ee baraha bulshada ay dhalinyarada ka ugaarsada ee hadii jeer aa shaqsan lana dhacsan fikirka xukuumadan iyo talada haysa maanta aadka ugu adeegay sida camiilka ugu shaqeeya ee ay u yaqaanaan dhalinyarada Soomaaliland ay u yaqaanaan heego huuse heego heego magaca markii ugu horeysay waxaynu maqalay markii Cabdi Ilaahay sii dhacayay koox u sameeyay masaajidada iyo kanisadaha ay gubeysay bay ahaayeen waxay aan daraa magaalada Hargeysa kooxna caas iyaguna inay ka shaqeeyaan oo iyagoo markaasi madaxweynaha sawirkiisa isku sawiray I don't know ma garan karo madaxweynaha ali isagu laftiisu inuu isagu kuwa xog ka hayo ama isaga ay ku tacaluqaan ama isagu u dirsaday anuu xogta ma hayo laakiin waxaan aaminsanahay dad madaxweynaha inuu shaqeynaya iska dhigay hadii ay jeer dhalinyaradaas waxay caan ku yihiin oo dhex socdaan dhaqaale ahaan markaad u fiirsato qandaraasyada waad ku dhex arkay cashuurta laga qaado masaakiinta iyagu dhex lugeynayna waad arkay khaasatan dawladda hoose waxaan nasiib darraa nimankaasi markaad baraha bulshada qaarkood ku aragto ma aha niman kalsooni leh oo markaad aragto kalsooni ay ku difaaci karaan waxaan ay aaminsan yihiin xitaa malaha waa niman isticmaala xan iyo daah dabadiisa heega leeyda walaal baraha bulshada iyadana ku arkay odayaal cabanaya oo dhul jaamacadda ka cabanaya odayadaasi hayb ahaan waxay ka soo jeedaan haybta maayirku yahay waan arkay sharciga ay haystaan Riix Xuseen Saban agoontii ka hadhay waxaan leeyahay sharcigaasi wuxuu ka baxay dawladda hoose ee Buurama dhulkaan iyaga leh jaamacadda iyo in la isku dhifto maaha dadka qaarna in la isku dhifto maaha jaamacaddu waa meelihii mudanka ahaa waxaan ku leeyahay meeyarow hadduu sharcigaasi khaldan yahayna waar waad khaldantiin ku dheelmaaday rada adaa bixiyo warqadda jeexistaad bixisa ugu dambeysa haddii jaamacaddu khaldan tahayna adaa mas-uulkii u dhaxeeyay iyo aan baraha bulshada lagu wada hadlinay soo joojiyo